dowladaha khaliijka ayaa maanta oo salaasa ay isugu imanaya shir madaxeed ay kaga hadlayaan dagaalka muddada dheer ka socda dalka Yemen ay isaga soo horjeedaan xuutiyiinta iyo xulafada uu hoggaaminayo sacuudigu qaramada midoobay iyo diblomaasiyiin kale ayaa ku baaqay xabad joojin laga sameeyo Yemen si dadka reer Yemen aanu bisha ramadaan u saameynin dagaalku taasoo la mid ah dadaalladii xabad joojinta ee dhowrkii sane la soo dhaafay bisha ramadaan ayaa lagu wadaa inay curato bilowga maalmaha toddobaadka soo socda waxaana hadda isha lagu hayaa shir madaxeedka golaha iskaashiga khaliijka inuu soo saaro go'aamo suurtagelin kara dadka reer Yemen inay si wanaagsan u gutaan cibaadada bisha ramadaan golaha iskaashiga khaliijka oo magiciisa loo soo gaabiyo GCC waa urur ay xubno ka yihiin lix dal oo kala ah sacuudiga imaaraadka qatar baxrayn kuweyt iyo cumaan